مدن قدومي مدن يال سؤال شيء ما أنت وحي كوصل أي سنة هاي حتى كهر قلها وكيل لا دولة بنتلان وهاي أنصحيين إلا إيبيوه للكيا لا مقالة قال كايوه أو رها بنجو sida aad noo sheegteen dulkaas lacagta ka soo baxda waxaad noo sheegteen in lagu dhisay bangi kale oo ku yaala gaalkacyo waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano ama golo wax ka ogaado meesha uu ku dameeyay bangigaasi iyo lacagtii lagu iibshay dulka waxa kale oo jirta madana gudoomiye magaalada garaacad waxaa laga dhisay dekad aad u weyn oo u baahan serviceka dawladdu leedahay nooc walba uu yahay maadaama maanta adigu halkan aad joogtid maxaa kaaga qorshaysan magaalada garaacad in loo dhiso bangi qodobka saddexaad oo aan ku weydiinaya mudane gudoomiye bangiyada gaarka loo leeyahay sida xildhibaanada iigu horreeya ay sheegeen waxaa jira rayd aada u qaali ah oo lacageed oo lacagaha deymaha la saaro dadka qaadanaya oo dhallinyarada reer Puntland ah raydkaas waxa uu ka badan yahay 3 jibaar ama 4 jibaar rayd kasta oo adduunka la saara ama bangi islaam ha ahaadeen ama bangiyada reer galbeedka ahaadeen waxa u dhexeeya 18 ilaa 24 mudane gudoomiye wax jaangooyna ma ku leedihiin maadaama idinku aad leysimada bixisaan bangiyada lacagta iyadaas ma ka warqabtaan wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu xildhibaan daashane waxaan weydiisay bangigii aanu iibinay ee gaalkacyo waa run bangiga dhulkaas waa iibinay sifo sharci ah loo soo maray waxaana hadda dhammaad ah lacagtiisi qayb ka mid ah inaanu ku dhisnay xarun kale oo bangiga gaalkacyo ah oo G+1 aan ka dhignay insha allahna dhowaan inaad nagala qayb gashiin furitaankiisa waa rajaynayna garaacad qorshaheennu waa qorshaha ugu horreeya oo warbixinteennu ku jira inaanu dhisno sida ugu dhaqsiyaha badan su-aasha saddexaad waxay ku saabsan tahay bangiyadan gaarka loo leeyahay khidmadda ay ka qaataan shacabka ama danyarta u baahan in la taageero waa run bunuubtu xuquuq bay leeyihiin private-ka ah xuquuqdaasna runtii inaan iyagana dhowrno oo xaqooda fiirino dadweynahana bacdama annaga dowladdii bangiga dowladdii Puntland aan nahayna aan annaguna u dhaxeenno bruubta private-ka loo leeyahay iyo shakhsiyaadka deemaha qaadanaya taasna waxay ku jirtaa shuruucdeenna 9-ka ah ee warbixinta ku jirtay insha allah sida ugu dhaqsaya badan baan soo gudbinay oo mahadsanta gudoonka golaha wakiilada iyo golaha wakiilada gudoomiyaha bangiga iyo tiimkiisa la socda wadanada baarlamaanka saxaafadda asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu maadaama waqtigu iska yaryahay su-aalahayga rabo gudoomiyana aan dhexgalo madana gudoomiye su-aasha koowaad aan rabi inaan ku weydiiyo waxa weeyaan si aan la wada soconno wasaaradda maaliyadduna ina sheegtay bangiga waxa yaala lacag aad u tiro badan oo shil soomaali ah lacagta inta tirada la eg oo runtii dowladdana dhibaato ku ah intay bangiga isku biirbiiraysay oo shaqadaas dayac badan baa annaga nooga muuqdee maxaa sababay inaan u maarayn weydaan lacagahaasi inaanay istaagin bangiga ku istaagin dadka ku dhex socdaan maxaase keenay baa isleedahay masleedahay shaqadii iyo mas-uuliyaddii iyo maamulkii bangiga aad u sahayseen qayb ka mid a oo maaragtay hawsheediiyo gabtay inay tahay su-aasha labaad shaqaalo dhimis baa lagu sameeyey bangiga hadda ka hor shaqaalo badan baa la bahalkiyeyey maxaa ku salayseen shaqaalaha dhimistooda iyadoo aanu ognahay mararka qaybtood in shaqaalo cusub aad qaadataan shaqaalo horena la dhimay maxaa sababay arrintaas su-aashayda ugu dambaysa iyadoo aan ognahay bangiga inaad runtii idinka mahadcelinayno inaad xarun casriya oo aada u qurux badan aad dhisteen haddana gobolkii dakhligu ka soo baxayo oo boosaaso bangigiisa haddaad gashid waad ka naxaysaa maxaa sababay xaruntii dakhligu ka soo baxayay in bangigeeda la dayac tiri waayo oo wax laga qaban waayo waxaa kaloo jira xarumo iyona saasoo kale bangi karaa ku jira iyadana maaragtay maxaa idinka qorshaa bangiyada guryaha karada ku jira inaad maaragtay wax ka qabataan waa maadsantahay mudane gudoomiye
بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد عبد الرحمن الليمان أحمد عبد الرحمن سؤال ويديسي رنجينا مهمة شيلنك الصومالي ما رنجيس دولدو رنجي دادال بدن بيكا قشي إنه ما ريسو شيلنك آد بالو دادالي تنازل بدن بي دولدو سميسي دي ماشي بروبلم كو حكا نغضي باعمش كي دادكي شيل الصومالي دها إنه استعمالا لعقتو ده ولقوا هاي رنجي شيلن أهان أنا قوا ما رأني وحنا كنا داري إن وعي هذا كده بكل العكس ما أنت وحي قوة رجس الدولة الفدرالك هنا إنه لكن كو لوك كوي على إنه سيدان أم ما رأي لهن شيلن كاس مالك سؤال شهاد اللي بعد اللي ما نه وحي هاد دمجته شغاله محاسبه بي تاس و ميت جود و دولد بونتلان شغالة دميس لغو سمعي تي هم بان كم دنا و زايد انه همان سمعين داد ان شقين داد شقية شغالة شقية ان لامر رخصين كرو دميس لغو ما سمعين كرو سواشا سدحال حلبان و ساسو و محالو دي اعتري واي رنتي بو ساسو سيدوك تهيبا والله ما الصومالية وقف على الدير 1964 بالدس رنتي دا يعتر مركز طوال وقصة مية لكن هذا وحنو ديارو نهاي دار تحرون تمد لما إذا إنا نقدس نهدي الله وود له وقلاده نجح دي جيدين وها بشي فبروري سان ميديا ولا سعوتين حنو مالين انت اسواها اللي بان أحمد عبد الرحمن وحن سلام يا قدوميها يو قلوها وكل الله iyo madaxda bangiga ka socota assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh su'aalo iska kooban yihiin laba su'aalood baan rabaa inaan weydiiyo bangiga bangigu sida loo yahay wuxuu mas'uul ka yahay lacagta iyo qaabka uu shaqeynayo iyo dhaqaalaha wadankaas maamulkiisa marka siday noqonahay lacagti Soomaaliga hayd way istaagtay lacagtan hadda waxa la isugu diraa mobile-ka marka marar badan aan weydiinay wasaaradaha qaybtoodna waxay sheegeen shaqada in bangigu leeyahay wixii lacag ah marka hadii lacagti Soomaaliga hayd Saudi-siin weydeen oo ay mas'uuliyadda aad qaadanaysaan oo maaragtay dhibaatooyinka dalka u geysatay lacag la'aantaas iyo lacagta dhacday oo Soomaaliga mas'uuliyadeeda Saudi-ku ma qaadanaysaan tan labaad sanadka hore maran safar ku tagay magaalada Caloola gobolka Gardifu waxaan ugu tagnay bangi guriya 60kii la dhisay ayay ku jiraano bus ay ka daadanayso marka waxa yiraahdeen si kumeel gaar ah loo dejiyay 8 sano ka hor wax dayac tiray xataa laguma sameyn marka meeshaasna lacag badan baa soo martay sidaad ogtihiin de bangigu waa ka warhaya hadda waxa sheegteen xarumo kale oo aad dhisaysaan maydanaan xusin waxa kale oo ay ka cawdeen in wasaaradaha meesha jooga oo ka shaqeeya oo dhaqaalaha soo xireeya waxay qaataan khidmado gaar ah khidmadaha bangiga xataa iyagu ma soo mariyaane waxay moobeelada isku diraan bay yiraahdeen qaybtooda annaga ba la fariisanay marka waxaan rabnaa bal inaad ka jawaabtaan inaad bangigu ka shaqeeyo magaalooyinka waaweyn oo laamiga yaal lacagaha darafyada iyo meelaha dhaqaaluhu ka soo baxana dusha lagu soo qaado bangiyadoodana la dayac tirin mas'uuliyadda cidda iska leh idinku iyo inaad idinku leedahay inoo dayacdeen inta inaan ka jawaabtaan baan doonayaa xildhibaan maxamuud runtii waa su'aal aboon in laga jawaabo gaabis ma jiro laakiin duruufaad jira waa kala horumarinta dayac tirka ما هنلامي ما هم يعني عمر ده عروره وميل فوق لكن سيدا هو ده صاحب بدن ده يعتركم ميل كسوك سعودا برمبو كسعودا وحك سعودا لانت بوساسو وحك سعودا لانت قردو لكن جسم ياش عصب إن شاء الله ميل كسوي جارا يعني أود وحن كحرن راح نقاليه وما سنتهاي بسم الله الحمد لله
gudoomiyaha golaha wakiilada gudoomiye cabdishad yuusuf jibriil, xubnaha golaha wakiilada, howlwadeennada, gudoomiyaha bangiga iyo madaxda kale la socota, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane gudoomiye, sida ku cad qodobka 111-aad ee dastuurka, waxaad u xil saaran tihiin hirgelinta siyaasadda lacagta dowladda, waxaynuna ognahay xaaladda qiimo dhaca ku yimi shilinka Soomaaliga iyo deganaansho la'aanta lacagta. Haddaba maxaad warbixin naga siin kartaan siyaasaddiinna ku aadan lacagta dowladda? Mudane gudoomiye, ma gudataan waajibaadkiinna idinkaga aadan shirkadaha maaliyadeed ee gaarka loo leeyahay, sida ogolaanshahooda iyo kormeerkooda? Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay xildhibaan Jaabiri Raallaho. Waxaan u gudbinaya gudoomiye ku-xigeenka su-aashaas inuu ka jawaabay. Gudoomiye, inaad iga ogolaato. Siyaasadda lacagta waa sax, bangiga u xilsaaran. Haddana dowladda federaalka ayay tahay markii waxyaabaha khaaska u leedahay in siyaasadda lacagta ay samayso. Inayka butlaan ahaan waxaan ku dhaqmi jiray shilinka Soomaaliga, waxaan ahayn meel ugu dambeeyey. Kabacdi hal mar waa tee istaagtay lacagtii si ay seegagtay Rabaaniya. Waa isku daynay bangiga iyo dowladda iyo mas-uuliyadda kulligeen inay wada socodsiino, waa isku daynay. Laakiin dariiqo kastoo la maray waxay noqotay qof sii dhimanayo faleeba lagu rakibaayo bay noqotay. Waxaan uga qorsheysan marka annaga haddii ay Puntland dowladda federaalku la timaado siyaasad cad oo lacagta ku saabsan iyadaaba xaq u lehe, dee waynu sugaynaa maadaama dowladda dowladu tahay wasiir aan lisin. Haddii kalena waxa weeye waxay la tahay waa laga tashanayaa Puntland sidii tala ah, idinka iyo dowladda Puntland bay u taallaa mas-uuliyadin. Mudane gudoomiye, hal su-aal baan ku weydiinayaa oo ah sharciga aasaasiga ee dowladda Puntland ee bangiga faraqadiisa 10-aad waxay leedahay gudoomiyaha bangiga waa sarkaalka ugu sarreeya bangiga dowladda Puntland. Ma jiraan marka laga reebo hay-adaha ama xawaaladaha ama bangiyada localka ah, ma jiraan bangiyo kaleeto international ah oo saan wada og soonahay. Hadda caasimadda xamar oo kaleeto waxaa ka furan bangiyo badan international ah. Ma jiraan bangiyo international ah oo aad Puntland xiriir aad manaha la samayso oo aad u soo waddo? Ma kuusoo qorsheysanta? Su-aasha intaasaan uga baxayaa, maana maasanta. Xildhibaan Sharmaarke, bangigu diyaar muu yahay inuu sameeyo, inuu international ahaan bangiyada caalamka sidaa loo siiyo ruqsadda? Unbaan u siinaynaa anaga. Runtii shuruucda aan soo wadnay ku jirtaa, waana siinaynaa hadii Allaah uu dalo ogolaado.